gudoomiyaha xisbiga wadani laantiisa wadanka Sweden Maxamed Cabdullaahi Kaahin oo kula hadlayay telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV magaalada Stockholm ee caasimadda wadanka Sweden ayaa wuxuu taageeray mowqifkii xisbigu ka qaatay komishanka cusub iyo hadalkii gudoomiye Cabdiraxmaan waxana kamid ahaa hadaladiisii waxaan ku bilaabayaa oo aan marka koobaad bogaadinayaa kula barbar taaganahay xisbiga wadani iyo gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi khudbadii wanaagsanayd ee tulaalaha lahayd ee xajalaha lahayd iyo go'aankii mowqifkii adkaa ee ay ka istaageen komishanka la dhoobdhoobay ee lagu dhawaaqay waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin aan ilaahda ee xisbiweynaha wadanina mowqifkaas uu qabaa xisbiga iyo hoggaanka sare ay qaateen waanaanu ku daba taaganahay waanaanu ixtiraamaynaa waxaa kaloo aan doonayaa in aan ina laba kelmadood ka idhaahdo golaha wakiilada oo noqday sayilad baayic mushtari oo aad soconayso nimanka meesha jooga in ognahay muddooyinkii ugu dambeeyay sida ay qaranka yacni dhulka u jiidayeen waxay mar saddexaad iyo mar afraad cadeeyeen maanta in nimankaasu aanay haba yaraateen matelin dadkii soo doortay una joogaan oo keliya duunigooda matelinna runtii shacabkii soo doortay waayo haddii caynka aanay ahayn sharciga iyo xuquuqda iyo xeerarka iyo dastuurka qaranka ee maalin walba dhulka la jiidayo ee lagu tumanayo waxay ahaayeen kuwii intay wuxuun iskula hadhaan joojin lahaa ee iyagu hoos u eegi lahaa laakiinse may ahayn kuwii intay iyagu laabta soo garaacdaan iyagoo arkaya oo xeerarkii xeer hoosaadkii iyo dastuurkiiba yacni ay ku caddahay wax walba arkaya inay iyagu jabiyaan oo kuwii loo soo mariyay ay noqdaan runtii aad iyo aad iyo aad baan uga tacsiyadeynayaa qaranka reer Somaliland manay ahayn inay caynkaasu dhacdo balse waxaan u sheegayaa shacabka reer Somaliland si allaale iyo sidii ay nimankan iskaga kaxayn lahaayeen inay falowgeeda qabtaan waayo waxaan qabaa nimankaasu in ay maanta yihiin midida loo adeegsanayo burburka qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan halkan uga dirayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga wadani fariin oranaysa hawl culus oo muhiima runtii ayaa ina sugaysa inoona bilaabantay waana ka hawlgelaynaa sida ay tahay xisbi ahaan cadaynay maanta mowqifkeennu halka uu yahay waa ugu mahadcelinayaa xisbiga iyo gudoomiyaha mowqifka dowladda maanta joogta ee madaxweyne Muuse Biixi labadaa sannadood ee ay xukunka haysay in ay kala dirto mooyaane haba yaraatee wax qabada oo la taaban karo oo ay Soomaaliland maanta ay ka qabatay haba yaraatee inaanu jirin iskaba daayo labadii arrimood ee lagu majiirin jiray ee hadday tahay amniga iyo hadday tahay dimuqraadiyadda labadiiba maanta gebi bay ka laalaadaan waynu ognahay oo for the first time sadon ka sannadood ee aynu qaranka ahayn laba jabhadood ayaa waddankeenni ka abuurmay xanta suuqu hadda waxay sheegaysaa in mid saddexaadna ay jirto oo ay lagu dhawaaqi doono maalmaha soo dhimay waxaan leeyahay waa dhabarjab waa dhiigbax runtii ku yimi qaranimadeenna haddaad aragto meel jabhadi ka bilaabantayna waa meel keligii taliye isagu uu maroorsaday taas ayaa runtii keenta waa wax la og yahay waa wax caalamka oo dhan runtii ah wax ka jira waxaana ka mas-uula dowladda maanta joogta talabaadi waxa weeyaa dimuqraadiyadeennii oo aynu caalamka ka iibin jirnay laynugula majiiran jiray runtii in aynu nahay laambada yar ee ka ifaysa geeska Afrika iyadiina hadda way soo baxtayaysa meel ay yacni maalin ay ka xuntay ama ay ka hoosayso qaranimadeennii ma jirto waxaan leeyahay wixii aad sugtaanba waxa weeyaan waa khalad xisbi ahaan horena waa uga hawlgalay haddana waa bilaabaynaa runtii oo waa ka hawlgelaynaa sidii qarankanu uu u badbaadin lahaa maanta waxaynu u baahannahay in aynu gacmaha isqabsanno minbari to galbeed oo aynu badbaadinno qarankeen Yuusuf Cabdalle dhagax tuur telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV Stockholm.